Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kusoo dhawaada mar kale asxaabii kanaalkeena ogaal cusub. Adduunka waxaa ku yaala godad badan oo la yaab leh, kuwaas oo ay ku qarsoon yihiin gudahooda sira iyo waxyaabo badan oo aan la ogaan ilaa hadda. Godadkanna waxaa ka mid ah godka ugu dheer ee ay qodeen bini'aadamku taariikhda basharka, godka lagu magacaabo Kola. Muuqaalkeennana waxaa idinkula wadaagi doonaa xoga ku saabsan godkaas iyo cidda qoday, iyo waxyaabaha cajiibka ee laga soo wariyay ee lagu arkay gudihiisa. Laga soo bilaabo sanadkii 1947 ilaa 1991, adduunka waxaa soo maray mid ka mid ah loolanadii ugu xoogganaa uguna adkaa ee adduunka soo mara, kaasoo u dhexeeyay Maraykanka iyo midowgii Soofiyeed, wixii loo yaqaanay dagaalkii qabowba. Intii lagu jiray loolankaasna, mid kastaaba wuxuu ordayay inuu caddeeyo midka kale inuu isagu yahay ka ugu wanaagsan uguna xooggan, iyadoo ay ku tartameen labadan awoodood: hubka, ganacsiga iyo horumarka tiknoolajiyeed, iyo weliba tegista samada sare. Laakiin waxaa jiray loolan kale oo ka duwanaa kuwan ay soo sheegnay, oo u dhexeeyay labadan dowladood ee Maraykanka iyo midowga Soofiyeed, kaasoo ahaa ku loolanka dhulka hoostiisa. Labadan dowladoodna waxay u tartameen samaynta mashaariic waaweyn oo lagu gaadhayo goobta ugu hooseysa ee dhulka, iyadoo Maraykanku uu bilaabay mashruuciisii uu ku magacaabay No-Hole, culimmadiisiina ay bilaabeen inay qodaan badda gunteeda meel u dhow jasiiradda Guadalupe ee dalka Mexico, waxayna gaadheen hoos dheer gaadhaya 183 mitir. Intaa kadibna waa la istaajiyey mashruucii sababa maalgelintii oo ku yaraatay awgeed. Laakiin dhanka kale, midowgii Soofiyeed waxay sii wateen mashruucoodii godka Kola, kaasoo ay ku rabeen inay qodaan godka ugu dheer ee laga qoday adduunyada. Waxayna ka qodeen magaalada Zabulyarne ee ku taalay waqooyi galbeed dhulkii midowgii Soofiyeed. Sida darteed, waxaan odhan karnaa midowgii Soofiyeed ayaa ku guuleystay mashruucan, wuxuuna sameeyey arrin ilaa waqtigan la joogo aanay cidna awoodin inay samayso. Mashruucan waxaa lagu maalgeliyey lacaga tiro badan oo ay ku maalgeliyeen midowgii Soofiyeed. Dabcan, waxaana laga yaabaa in astaraha maxay tahay faa'iidada mashaariicdan waa kaliya lacag khasaare inuun. Laakiin dhab ahaantii, arrinkani ma ahayn kaliya loolan, ee waxay isku dayeen inay iktishaafaan gunta iyo waxyaabaha ku qarsoon arladan, sababtoo ah dhulkan ay ku noolahay waxaa lagu sheegaa inuu yahay sida samada oo kale, waxaa laga ogyahayna waa wax aad u kooban. Wuxuu bilowday mashruucan Kola 24 bishii May sanadkii 1970, waxaana la shaaciyey in qorshe uu yahay in la gaadho 10,000 mitir oo dhulka hoostiisa. Waxay u bilaabeen hawshii qodista si aan dhib lahayn, shaqaaluhuna waxay u qodayeen oo ay u wadeen hawsha qaab wanaagsan. Kadib 13 sannadood, bilowgii mashruucanna waxaa la gaadhay 12,066 mitir dhulka hoostiisa. Si aan idinku sawiray inta uu dherer leeg yahay godkanna, waxaa deeqaya gudihiisa dabaqa ugu dheer adduunka ee Burj Khalifa oo laysu saaray 8 jeer. Haddii aad gudihiisa ku dhacdana, waxaa sii soconaysaa 3 ilaa 4 daqiiqo si aad u gaadho guntiisa. Waxay awoodeen midowgii Soofiyeed inay xaqiijiyaan iskoor cusub oo ah inay qodeen godkii ugu dheeraa ee adduunka la qodo. Sidaa darteed, waxay go'aansadeen inay istaajiyaan shaqada muddo 1 sanno si ay ugu dabaaldegaan guushan ay gaadheen. Waxayna istaajiyeen mashruucii sanadkii 1983. Dabcan, arrinkanna wuxuu daaha ka qaaday waxyaaba aan laga ogeyn dhulkan. Marka ay qodeen ku dhawaad 9,000 mitirna, waxay heleen culimmadii hadhaaya nooleyaal noocyo kala duwana oo lagu sheegay inay u noqonayaan malaayiin sannadood ka hor. Sidoo kale, waxay iktishaafeen goobo dhulka hoostiisa oo qani ku ah dahabka iyo dhagaxaanta qaaliga. Sidoo kalena, meesha sidaa u qotada dheer waxay ugu tageen biyo. Arrinkaasina wuxuu ahaa arrin ka yaabiyey dhammaan culimmadii, sababtoo ah waxaa lagu sheegaa arrin aan caqligal ahayn in biyuhu ay gaadhaan qoto dheeridaas. Kadib 1 sano oo la istaajiyey mashruucan, dib ayuu bilaabeen shaqaalihii shaqadoodii. Laakiin markan waxay kala kulmeen dhibaatooyin qodistii, sababtoo ah marka ay ka istaageen qodistii waxaa ku soo duntay ciiddii ama carradii, waxayna dabooshay ciiddaasi ku dhowaad 5,000 mitir dhararkii godka. Meenaha godkii markii hore ahaa 12,000 mitir wuxuu noqday 7,000.
midowgii soofiyeedna ma istaajin mashruucii wayna sii wadeen, iyagoo kasii qoday oo kasii bilaabay meeshii ay ciiddu ku istaagtay. Kadib 5 sano ay shaqaynayeenna waxay ku gaadheen in ka badan dhararkii hore wax yar, waxayna gaadheen 12,200 mitir. Laakiin may gaadhin dhararkii u qorshaysnaa, mashruucina waa la istaajiyey sanadkii 1992, taasoo lagu sababeeyay in aaladihii lagu qodayay godku ay xamili waayeen heerkulka aadka u sareeya halka iska jiray oo gaadhayay 180 digrii, taasoo ahayd mid ku labanlaamaysa intii ay ka filayeen culimmadu. Culimmaduna waxay ka filayeen in heerkulku uu noqon doono 90 digrii. Sidoo kale, sababta kale ee loo joojiyay mashruucani waxay ahayd waxa la gaadhay dhicistii midowgii soofiyeed. Dowladdii ka dambeysayna way ka caajistay inay maal geliyaan oo ay awoodda saaraan mashruucan. Laakiin waxaa laga soo wariyaa godkan sheekooyin qariiba oo ah in dadka ka agdhowa sheegaan inay ka maqlaan godkan codad ka soo baxaya, iyo sidoo kale inay arkaan waxyaabo duulduulaya dushiisa oo u eg fiidmeer, laakiin ka waaweyn fiidmeerta caadiga. Sidoo kalena waxaa jira dad sheegay inay arkeen waxyaabo xawaare aad u sareeya kaga soo baxaya godkan. Dadkiina waxay ku eedeeyeen midowgii soofiyeed inay fureen albaab caalam kale ah oo dhulka hoostiisa. Marka ay bateen hadallada iyo cabashooyinka laga sheeganayo godkanna, xukuumaddii ayaa go'aansatay inay xidhaan goobtii oo ay ka dhigaan goob milatari oo dowladda u xidhan si loo hubiyo. Waxaanay dadku sheegayaan inuu run yahayna waxaa lagu dhaadhiciyey godkii mikrofoon codka soo duuba, laakiin heerkulka daran ee halkaas ka jira awgeed wuu gubtay mikrofoonkii lagu dhaadhiciyey. Intaa kadibna waxay sameeyeen mikrofoon kale oo gaara oo u adkaysan kara xaraaradda iyo heerkulka badan, waxayna ku dhaadhiciyeen godkii. Codkii uu soo saarayna waa kan. Mikrofoonkani wuxuu soo duubay codad qariiba oo cod dheera, taasoo aad moodday inuu yahay codadka qaylo oo kale. Ma waxay ahaayeen codadkani codadka qaylo caadiya, mise waa kaliya cod ka dhashay dabaqada istuul yaalla ee dhulka? Iyadoo dadka qaarna ay ku sabeeyeen codadkani inay yihiin qoomkii Yaajuuj iyo Maajuuj ee uu meel ka mida kaga xidhay dhulqarnayn adduunyadan, waxaana si rasmiya loo istaajiyey mashruucan sanadkii 2005. Agabkiisiina waxaa loo gaday biraahaan kadib markay howl gabeen, waxaana lagu daboolay godkii dheeraa dabool adag oo la leekaysiiyey godka afkiisa. Intaa kadibna waxay isu beddeshay goobtani meel ay u soo dalxiis tagaan dadka dalxiisayaasha ee ku wareega kuna dalxiisa caalamka. Dhab ahaantiina godkan ugu dheer ee laga qoday adduunka ee la doonayay in lagu ogaado siraha dhulkan, waxaa la sheegaa inay gaadheen keliya rubuc lakabka ugu sareeya ee dhulka, waxayna uga dhigantaa keliya 0.2% in la qoday dhulka hoostiisa. Teknolojiyaddan aadka u weyn ee adduunku uu gaadhayna, haddana Ilaahay wuxuu yidhi wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila, laydinkama siin cilmiga wax yar mooyaane. Intaasi una ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Hayloobin hadduu ku qanciyay muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channel-keena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.